habeen wanaagsan dhageystayaal, halkan waa idaacadda kulmiye qodobada warkeena habeen waxa ugu waaweyn. Maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay inaysan waxba ka qaban karin saameynta wadooyinka Muqdisho ku yeeshay roobka maalmihii dambe da'ayay. In ka badan 10 qof oo ku geeriyootay dagaal beeleed saacado badan socday oo maanta ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Musharrixiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo qaadacay guddiyada doorashooyinka ee ay dawladda soo saartay. Maxkamadda ciidamada oo askarta iyo taliyaasha amniga gobolka Banaadir uga digtay inay ku dagaalamaan gudaha magaalada Muqdisho. Musharrixiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne iyo ku xigeenka maamulka Hirshabeelle oo maanta hortagay baarlamaanka maamulkaasi. Iyo ciidamada Ethiopia oo la wareegay garoonka diyaaradaha gobolka Tigray xilli xiisad gobolkaasi cirka isku sii shareereyso. warbaliyo waran maxaan kaaga waramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageyso wayna kaa hadaba mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal waa talaado ay arbaco soo galayso taariikhduna waxay ku aasaysan tahay 10ka bisha 12aad ee November 2020 warka oo dhan waxaa la diyaaray wariyaha Cabdullaahi Kulmiye Cadow aad baad u mahadsan Cabdigani Cabdullaahi maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku dhawaaqay in aysan waxba ka qaban karin saameynta wadooyinka Muqdisho ay ku yeesheen roob maalmihii u dambeeyay ka daayay gudaha magaalada Muqdisho warbixinta warkaasi waxa ino haya Cali Cilmi Salaad xilli saacadii la soo dhaafay magaalada Muqdisho uu ka daayay roob xoogan oo biyo dhigay inta badan wadooyinka waaweyn ee caasimadda ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu qeyb dhaan ka muujiyay biyaha badan ee Muqdisho jidadkeeda muhiimka ah tuban maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in arintan aysan waxba ka qaban karin xilli raisul wasaar Rooble uu ku amray in maamulka gobolka ay wax ka qabtaan biyaha fadhiya jidadka caasimadda afayeenka gobolka Banaadir Saalax Umar Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa sidan sheegay Bismillaahirrahmaanirrahiim iyadoo aynu ognahay in culays xoogan oo dhanka biyo fariisidka uu ka jiro magaalada Muqdisho taasi oo sabab u ah roobka aan kala joogsiga lahayn ee 9kii bilood ee ugu dambeeyay ka daayay caasimadda Muqdisho ayaa waxaanu qireynaa in saameynta ka dhalatay roobkaasi uu yahay mid waxyeelo soo gaarsiisay shacabka danyarta ah ee ku dhaqan gobolka Banaadir sidoo kalena uu roobkaasi saameyn ku yeeshay wadooyinka waaweyn iyo kuwa xaafadaha maamulka gobolka Banaadir asigoo isku tashanaya waxa uu sameeyay goobo biyo qabadyo ah si marka ay roobabka da'aan ay biyaha goobahaasi u galaan isla markaana la yareeyo saameynta uu roobka ku yeelan karo caasimadda Muqdisho balse iyadoo aan lala dagaalami karin nimcada Eebbe waxa uu roobabkani da'ayay muddo 9 bilood ah oo isdaba joog ah marka laga reebo 4-5 cisha ah oo uusan roobka intaasi oo dhanka kale culays ku noqotay goobihii biyo qabadyada ahaa ee hore loo sameeyay maamulka gobolka Banaadir iyo khubaro heer caalami ah daraasad waxa ay sameeyeen oo ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa biyo deegaanada caasimadda magaaladana ay u heli lahayd biyo mareenno casri ah system drainage maadaama kuwii yaraa ay hore u lahayd caasimadda ay ku burbureen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay waxaana xaqiijinaynaa in daraasadda lagu ogaaday sida xal loogu heli karo biyo mareenada balse qiimeynta la soo saaray ay noqotay $307 million oo dollarka Mareykanka bangiga adduunka World Bank oo daraasadan la sameeyay waxa ay ballanqaadeen inay bixinayaan $37 million haddaba dawladda hoose ee xamar iyo maamulka gobolka Banaadir waxa uu qirayaa inaysan xilligaani aboodin helida $300 million sida daraadeed waxaan baaq degdeg ah u direynaa madaxda sare ee dawladda federaalka Soomaaliya dawladaha saaxiibka ah Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga ah in ay gacan nagu siiyaan sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha la xiriira biyadega caasimadda magaalada Muqdisho hadalka ka soo baxay afayeenka gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya xilli dhawaan raisul wasaare Rooble oo la kulmay gudoomiyaha ku xigeenada gobolka kuna amray in si degdeg ah ay wax u qabtaan biyaha jaray wadooyinka muhiimka ah ee Muqdisho maadaama shacabka caasimadda canshuur ay dhiibaan murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay qaadaceen guddiyada doorashooyinka oo ay dawladda dhowaan soo saartay Yunis Duran Cali ayaa inoo faahfaahinaya
qoraal ay soo saareen ilaa 12 musharaxa u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa shaaciyeen ka soo horjeedaan magacaabista gudiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka si gaar ah xubnahaas waxay si adag uga soo horjeesteen xulista xubnaha gudiga doorashooyinka ku matalaya gobolada Waqooyi ama Soomaaliland iyo kuwa ay magacaabeen dawladda federaalka ee qaar ka mid ah dowlad goboleedyada qoraalka kooban 3 bog ay musharaxiintan ku soo gudbiyeen baaq ahayn wax laga bedelay qaabka loo soo xiray gudiyada doorashooyinka waxayna qoraalkooda ku muujiyeen walwal ay ka qabaan in gudiyadan ay yihiin kuwo lagu talagalay in lagu musuqmaasuqo sida ay sheegeen doorashooyinka dalka musharaxiintan oo yeeshay kulamo saacado qaatay sida ay sheegeen ayaa ka hadlay cabsi ay ka qabaan in dalku uu galo firaaq awoodeed iyo in doorashada aysan ku dhicin waqtigeeda iyagoo suluug ka muujiyay dib u dhici ku yimid qaybta hore ee jadwalka doorashada dalka musharaxiintan ayaa ku tilmaamay gudiyadii ay magacaabeen dawladda federaalka qaar ka mid ah dowlad goboleedyada in la musuqmaasuqay lagana soo buuxiyo xubno ka tirsan hay'adda nabad sugidda Soomaaliya xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo taageerayaasha madaxweyne farmaajo taasina ay si cad u burinaysaa ayay yiraahdeen heshiiska ay gaareen dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee arrimaha doorashooyinka quseeyay bishii 19-iyo-7-deedii sidoo kale waxay ka hor yimaadeen gudiyada doorashooyinka ee matalaya gobolada waqooyi dhowaana uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaare Roble aysan haysan sharciyad xukuumaddan aysan magacaabi karin gudigaas iyadoo xusid mudan tahay in gudigaas uu ka hor yimid gudoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdullaahi musharaxiintan ayaa cadeeyay in gudoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdullaahi keliya uu magacaabi karo gudiyada doorashooyinka ee ka imaanaya Soomaaliland maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeya ee ku matala dowladda federaalka waxaana ay ka dhawaajiyeen inaysan marnaba aqbali doonin ka qayb noqoshada hannaan doorasho oo loo qaabeeyey sida ay sheegeen boobka ergada kuraasta iyo ku shubashada doorashada iyagu madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble ka dalbaday in ay ka saaraan gudiyada ay soo magacaabeen askarta ka tirsan ciidanka nabad sugidda Soomaaliya iyo xubno isugu jira shaqaalaha iyo taageerayaasha dowladda si loo ilaaliyo madax bannaanida doorashada ayay sheegeen ugu dambeyntii waxay ka digeen in qalqal siyaasadeed iyo mid amni uu dalku galo iyo dib u dhac ku yimaada doorashada waxaana haddii arrintaas ay dhacday sheegeen mas-uuliyadeedu qaadi doona madaxweyne farmaajo haatan waqtigu ka sii dhamaanayo musharaxiinta qoraalkan sida wadajirka u soo saaray waxay kaliyihiin Sheikh Sharif Sheikh Ahmed Xasan Sheikh Maxamuud Xasan Cali Qeyre Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Sharif Xasan Sheikh Aadan Cabdikuriin Xuseen Guuleed Cabdulqaadir Cusoble Daahir Maxamuud Geelle Cabdinaasir Cabdulle Maxamed Mustafa Dhuxulow iyo Maxamed Cabdiraxmaan Cali madaxweyne farmaajo shalay madaxtooyada kula hadlaya dhalinyaro la soo aruuriyey ayaa soo hadal qaaday warar dhawaan ka soo baxay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo musharaxiinta oo ahaa in xubnaha doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ku jiraan xubno ka tirsan NISA iyo taageerayaasha dowladda ayaa sheegay in la diidan yahay awoodsiinta dhalinyarada oo gudiyadaas laga soo xulay da'yarta ah sidoo hadalka u dhigay madaxweynaha in ka badan 10 qof ayaa waxa ay ku geeriyootay dagaal beeleed saacado badan socday oo maanta ka dhacay koonfurta gobolka Mudug Liban Cajiib Xaaji ayaa ino faahfaahinaya wararkii maanta deegaanka Holdo yaalo oo dhaca koonfurta gobolka Mudug oo maanta ay ku dagaalameen laba maleeshi beeleed ayaa la sheegay in xaaladeedu caawa tahay mid degan kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasii si goos-goos ah ugu socday dagaal u dhaxay labada dhinac kuwaas oo isku haysta dul daaqsimeed iyo barakada ku yaala halkaasii dagaalka xoogiisa ayaa la sheegay inuu ka dhacay deegaanada miyiga sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka oo la hadlay raadiyaha kulmiye rasaasta u dhaxaysa labada maleeshi beeleed ayaa la sheegay in maanta gelinkii dambe ay iskeed u istaagtay iyadoona wali ay soo fadhiyaan labada ciidan sidoo kale waxaa deegaanadaasi ka barakacay qoysaskii degnaa kuwaas oo gaaray deegaan ay isla yihiin waad kaga baxsan kartaan rasaasta ay suudaarsanayaan labada dhinac in ka badan 10 ruux oo ka mid ah dhinacyadii dagaalamaya ayaa ku geeriyootay dagaalka halka ay ku dhaawacmeen tirinta ka badan kuwaas oo la gaarsiiyay xarumaha caafimaadka Maxamed Saciid Axmed oo ka mid ah waxgaradka deegaanadaasi oo caawa la hadlay raadiyaha kulmiye ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo kala dhaxgalo labada saciidan isagoona intaas ku daray muddooyinkii dambe ay si goos-goos ah ku dagaalamayaan labada dhinac waxaan ku sheegayaa waxay ku bilowdeen dagaalka maalmo goos-goos ah kala celiya wuxuu goos-goos ahaadaba laakiin gaabarkii uu bilowday weeni hore raaci mayo waana la isu galabsaday mar aanay uu todoba insha Allah waxa kale ka dhacayna waxba bilowday asirkii insanaha kale sidaas loo kala taagan yahay waa dad soo shacab oo iyo dad Soomaaliyo daalan labadaa beelood weel kale jiitay nin walba dhaawacooda dhawshada qaateen bulshada dhamaanba waxaan u sheegayaa anigu aan dhinac garab u hadlaynin dadka Soomaaliyeed dhibaato xoog leh kala gaartay eeroyana way dhaafaysaa intaas labada dhinac aad dhiil ogaado la tiro koobo oo xaqiiqdaba loo aado nin walbana madax tiirin ilaa uu wadaa
وحيدن توالي كتير لوش واحد نول يوجر جاره لين كله حيلين تاسع هو بقية بس كنول عمرك دولدة بتبلاش الرواية اللي كله بتبدية وحجرت كأي حلم ودين كأي وياش xaaladda deegaanada asi ayaa caawad degan waxana wali soo fadhiyey labadii maleeshiye bareed kuwaas oo xil kasto la filan karo inay fooda isdaraan mana muuqato dadaal xoogan oo ay wadaan odayaasha dhaqanka ee ay ka kala soo jeedaan labada maleeshiye bareed iyo maamulka galmudugga liban ajiib haaji raadiyo kulmiye galkacyo wararka ugu dambeeya ee raadiyo kulmiye uu ka helay koonfurta galkacyo ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal beeleedadaasi ay markale dib u sii bilowdeen taas oo ay dadka deegaankuna ay ka muujiyeen walaac murashaxiinta u taagan xilka qabashada xilka madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa maamulka Hirshabeelle ayaa maanta waxa ay hortageen baarlamaanka maamulkaasi Bashiir Cali Daahir ayaa inoo haya murashaxiinta oo tartamaya xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay kaliyeen musharax madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Macaale Cismaan iyo musharaxiinta madaxweyne ku xigeenka oo tartamaya oo kala ah Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere iyo sidoo kale Yuusuf Axmed Haagar Dabageed maanta ayay xubnayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee hadalo ka horjeediyeen oo ku aadan ballanqaadyo haddii ku guuleysto tan halka madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa musharaxiintan u taagan waxaan ugu horeen halkaasi ka hadlay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Jimcaale Asmaan waxaana uu sheegay in haatan loo baahan yahay in si wadajir ah loo abaaro wax ka qabashada xaaladda Hirshabeelle xildhibaanada Hirshabeelle ka dalbaday inay codkiisa siiyaan aan isku soo sharaxo in aan noqdo cidii maamulka ka qaybqaadanaya doorkeena marka anagu waxaan baranay Soomaaliya muddooyinkii aan soo joognay waxaan qabanayaa dadkiya dhulkaasiya ka keenaya anigoo malihiya waxaan qabanayaa malihiya waxaan qaban doonaa haddii ilaahay yaraada dhammaanteen anagoo isku duuban waxaan qaban doonaa waxaan qabanayaa maya waxaan qaban doonaa annaga inta maxaa ku yidhaahdaa una sii yeelata ama qaban amba maamulka una sii yeelatay bulshada sidoo kale musharax madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe ayaa ka dalbaday mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle inay codkiisa siiyaan sheegayna inuu wax weyn ka qaban doono arrimo dhowr ah oo ku aadan dib u heshiisiinta beelaha ku dhaqan Hirshabeelle iyo sidoo kale horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ayuu tilmaamay musharax Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan rabaa inaan isaykana diyaaray ilaahay ugu guuleeyo laga furo guud ahaan degmooyinkiisa iyo goboladiisa guud ahaan dib u heshiisiin qaba cid kasta oo kala tabaysana dowr loo dhigo si loo helo xal waara ummadu ku wada noolaato dib u heshiisiintaas waxaa ka shaqayn doono wasaaraddii loo xil saarto iyo maamulkii gobolkaas iyo degmadaas si loo helo tala midaysan ee bulshadu ay leedahay horumarna ma imaan kari haddayna dadku heshiis tahay musharaxiinta madaxweyne ku xigeenada ayaa sidoo kale khudbad ka horjeediyey xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle musharax maxamed maxamuud cabdulle maxamed dheere ayaa sheegay in haatan wax weyn laga bedeli doono hannaankii hore ee Hirshabeelle ay ku shaqeyn jirtay 4 sano aan kasoo gudubnay sheegayna in ay loo baahan yahay isbedel inuu ka sameyn doono haddii loo doorto xilka madaxweyne ku xigeenka ugu qasbay inaan madaxweyne ku xigeen u tabtamo madaxweyne ku xigeen iyo madaxweyne anaga sideynuba waa isku mid baan dhihi karaa sabab waxay tahay waa hoggaankii hadday saxsan yihiin ay sax isku raaci lahaayeen hadday qaldamaan ay isqaban lahaayeen taladoodu marmo marmo mid walba marka waxyaabaha oo ugu qasbay inaan maaragtay arrintaa kusoo tartamo waxay tahay madaxweynaha dooro dooro programkiisa oo soo bandhigay inaan kala shaqeeyo wixii saxana aan la qabto wixii ka qaldan aan ka qabto Yuusuf Axmed Haagar Dabageed musharax madaxweyne ku xigeen ayaa sidoo kale ka horjeeday khudbad xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan
maalinta beriya oo 14 bisha November ay ku beegantahay ayaa lagu wadaa in la doorto madaxweynaha ee ku xigeenkiisa kaasoo ay u tartamayaan ilaa 4 musharax bashiir cali daaradi kulmiye jawaar maxkamadda ciidamada ayaa askarta iyo taliyayaasha amniga gobolka Banaadir waxa ay uga digtay in ay ku dagaalamaan gudaha magaalada Muqdisho Hanad Maxamed Karama ayaa inoo haya warkaas shir u dhaxay taliyayaasha ciidamada amniga gobolka Banaadir sida booliska nabadsugida iyo maxkamadda ciidamada ayaa Muqdisho maanta ka dhacay shirka ayaa inta socday waxa looga hadlay isku dhaca degmooyinka Muqdisho ku dhaxmara ciidamada amniga iyadoo taliyayaasha halkaas lagu diray digniin culus waxa ayna maxkamaddu sheegtay in saraakiisha ciidankoodu dagaalamaa ugu horeen iyaga la xisaabtami doono taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir General Saadiq Umar Xasan ayaa ka warbixiyay ujeedka shirkan waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo gudoomiyaha maxkamadda shirkan wuxuu ku saabsan yahay kali ah maxkamaddu in la hadasho sirkaal walba iyo ciidan walba oo ka shaqeeya gobolka Banaadirna ay gaarsiiso awaamirtaas oo aanan u koobnaan maanta kadib wixii dhaca marka annagoo wada joogna oo maxkamaddu in la hadashay oo nin walbaaba nin uu og yahay wax ka horeeya ayaan maxkamaddu isla aadeynaa gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabkiisa ayaa digniin culus u diray ciidanka nabadsugida iyo kuwa booliska oo maalmihii dambe Muqdisho meelo ka mid ah ku dagaalamay waxaa loo diray ayaga inay amniga sugaan in la dagaalamaan amnigayba lid ku tahay ma aha inay xataa iska afaraysteen ma aha iyaga amni daradii sameeyay ka dhiganta saas daradeed ciidanka iyo dadka dagaalama kaliya mas'uuliyaduma taabanaysay waxay u gudbaysaa saraakiishi wax ka qaba waayay oo gaarsiiyay ilaa ciidamada inay ka dagaalamaan ay u gudbaysaa markaasi waxaa iimaanayo in la xiro sirkeelki iyo ciidamada dagaale waxa iimaaneysa in la maxkamadeeyo waxa iimaaneysa ciqaabti ka dhalatay maxkamadeentaasi ee sharciga ahaydna inay mas'uuliyadooda dusha u ritaan arintu waxay aad u sii darantahay kulushahay oo aanan marna cudurdaar yeelanaynin markii ay jiraan gurmadyo labada dhinac sida cadow in lala dagaalamayo kale inuu gurmad yimaada oo la dhahaa nin anaga ciidankeena ka tirsana ciidankaasi wax yeelay inta la dhaho la isku soo gurmada oo la dagaalamaa taasi waxyaabaha aanan naqanaynin wax cudurdaar yeelanaynay kamid tahay waxay idin sheegaynaa marka koowaad arintaas horta inaad qodobkaasi hoosta ka xariiqdaan saraakiisha xukuma ciidamada waa inaad ciidankaaga ka adkaataa waa inaad ciidankaaga kan xun ka qabata oo dhahdaa kan ciidan ma naga kale ka saara dhahdaa hadday ciidamadu dagaalamaan saraakiishu joogto ayagaa la xiraa iyagaa la maxkamadeynaa iyagaana ciqaabta ka dhalata qaadaya qof ciidamada ka tirsanaa dambi gala ama nisaaha aada ama booliska aha dambiyuu gala dhib uu geystay qofkaasi waa qasab meesha degmadaas oo dhib ku geysay saldhigiisii lagu xiraa si meeshaas ay uga bilaabato hanaankii cadaaladda uu ku maraayay hay'addu rabaa ka tirsanaad ama nisaaha aada ama booliska ahaado in la xiraa ma faka karo qofkii la sameeyay hay'ad kaabil oo ka tirsan yahay saldhiga booliska laftiisa ma laga yeelay waa inuu isla markii qofka tilaab ka qaaday haduu ka qaadi waa inuu tilaabtiisa ay naqan weeyso oo in la xiray suuragal weeyseen cidda hor istaagta markaas inuu dacweeyo magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxa ku dagaalamay ciidamada kala duwan ee dawladda Soomaaliya sida booliska nabadsugida iyo militariga kuwaas oo geysta qasaare dhimashada dhaawac leh oo soo gaara dadka shacabka ah halka warkaasi aad kala socotaan waa raadiyo kulmiye imkana akhbaaraadka dibadda ciidamada milatariga Itoobiya ayaa waxa ay la wareegeen garoonka diyaaradaha oo u dhow magaalada Homeera xilli uu socdo dagaalka u dhexeeya ciidamada iyo xoogaga difaaca gobolka Tigreeda warbaahinta dawladda ayaa waxa ay sheegtay maanta oo talaado ah qabsashada garoonka diyaaradaha oo 76 kiiloomitir koonfurta ka xiga degmada Homeera Homeera waxa ay ku taalaa waqooyi galbeed ee Itoobiya waxa ayna u dhowdahay xuduudda Itoobiya ay la wadaagto Suudaan iyo Eritrea isgaarsiinta taleefannada iyo internetka gobolka Tigreeda ayaa go'an iyadoo taasi ay adkaysay in wax badan laga ogaado xaaladaha gobolkaasi warkii oo aad kala socoteen raadiyo kulmiye caawa waa naga intaa